shaqadii dekedda berbera ee cashuurta badeecadaha kala duwan oo 10kii maalmood ee u dambeeyay ganacsatadu u joojisay lacaga ay shirkadda DB Well ku kordhisay adeegyada ay qabato ayaa wali taagan oo aan wax badeecada laga cashuurin 10kaasi maalmood iyadoo dekeddana ay buuxdhaafiyeen badeecadaha kala duwan ee ku jira containerada ay keenayaan maraakiibto ayaa saaka mar aanu booqnay afaafka dekedda laga galo ayaa waxa halkaasii warbaahinta kula hadlay xubno ka mid ah muruqmaalka ka xoogsada dekedda berbera ee noloshoodu ku tiirsan tahay waxaan ay sheegeen in 10kaasi maalmood ay subax kasta ku soo kalahayeen dekedda oo albaabkeeda laga cilinayay iyadoo aan wax shaqo ahina ka socon muruqmaalkani oo ah kuwa madax bannaan oo iskood u xoogsada dekeddana uga shaqaysta ayaa sheegay in shirkadda DB Well soo wado lacaga $2 oo laga doonayo qof kasta oo dekedda galaya taasina ay sheegeen inaanay marnaba macquul ahayn inay bixiyaan sababtoo ah waxay sheegeen dadka qaarkood inay subaxii iyagoo aan quraacan ku soo kalahaan dekedda islamarkaana wixii ay ka soo helaan ay wax ku cunaan dekeddani meel dadka ilaahay oo dhami uu shaqo tagaabay ahayd dadka ilaahay oo dhami meel uu shaqo tagaabay ahayd ma ahayn meel cid ku kooban iyo shaqaale yar oo gaar ah shaqaale yar oo gaar inuu shaqo tagi jirnay intaas oo kun oo milyan oo qofba uu shaqo tagi jiray oo dadkan oo dhan haddii ee baydankeed leeyahay waxaan kuuri ay dee ka shaqayn jireen mid wax ka soo hela midan yar ka soo tuura mid foofar cadeeya mid kale daba booda mid arrinkaasoo dhan ka shaqeeya sidaasuu arrinku ahaa dee imika waxay xidhantay toddobaad 14 cisho maana arag shaqo sidaasaa raggu wada tuban yihi halkan kadinka afkood un baa laga laba noqonayaa waa la laba noqonayaa un waa la laba noqonayaa kowdhadee dee taarkan yar iyo geyrkan iyo DB Well annaga waxba naga haysan mayso kowdhadee dekeddana annaga leh dekedde laabtana wallaahi waanu garaacaynaa nina ka baqan mayno waxa weeye waxaanu nahay dadkii dhalinyaradii dekedda u shaqo tagaysay xamaalintaha markaa muddo 10 cisho dekedda waa kala xanta loo ka baasaaran waxaana sababta keentay DB Well oo la yiri meesha inay ka arrimiso warkeedu cad iyo la yiri dayada ka arrimiso tiri aan asan doonaba ka yeelayo dalacday lacag hor istiimaa ku soo dalacday oo tiri kontiradii lacag extra sayd lacag sayd ku soo saartay marka waxa ma saqanayaan oo daadarteed martii meeshii bibool ka arimayso ay tiri sidaan doonaba ka yeelaya de xukuumadda waxa lagu baaqanayaa wax ka qabta arintan ha lacag bay ku galayaan baa wax laali wax galaya qof shaqaale ka ayo qof aan ka ahayn macaddadkii yaraa saaxiib xamaalka hayay shaqo tagay farcad aha wax lay $2 bay ku galayaan baa $2 suuqa qaar baa qoraa ku galaba waana wadin ba marka waxaan leenahay maaha waxaan arin maaha wadanka kacinta laga daayo oo xukuumadda hoos soo jeesato aan raxiim waxaan ka hadlayaa dekedda Berbera oo imikan liman la yiraahdo DB Well ay albaabada u xireen adiga loo oranayo liman kale la yiri waa ganacsada yaalna waxay xireen bo wixii kala soo degayeen meesha imika 12 maalmo muddo 14 cisha lagama qadayn dekedda deno ala noo ay xidantay anagu ma garanayno wasiirkii ganacsadaha iyo kii cid kasta ay qusayso ilaa heer madaxweyne waxaan anagu fariintaan u direynaa waxay tahay debal in dadkan lana soo kala gaaro anagu halkaas baanu tubanay 24 hour labada gelinba iska noqdo un baa leeyahay albaabada way xidhan yihiin oo rag baa day xidhay meeshana lacagta $2 la sheegayna anagu ma yeelayno raxiim horta anagu dowladda iyo madaxweyne muuse biixi waxa uu leelay $2 ay rag leeyahay keela rag baa hayba $2 $2 marka laga qaado uu ilaakii $2 haysta uu la soo waayo muxuu ku qadeelayaa hadhow muxuu haystaa ugu qadeyn baa lagu leeyahay muuse biixi waxa uu leelay madaxweynaha muuse biixi iyo wiilow dowladdaba ragga la soo kala gaaray DB Well dekeddii Berbera oo toddobaadadii u dambeysay 2 toddobaad ba xidhnayd oo aanay wax dadihii gelin taasoo ganacsatada la weydiiyey waraaqahay wax ku soo iibsadeen kula soo degeen hase yeeshee madaxweynuhu una uu ku maasay tahay ee DB Well ba iyaduna 2 toddobaad dul saartay oo markay maqashay madaxweynaha waraaqahay wax weydiiyey oo la joojiyey iyaduna dhinaceeda kaga dalacday marka $2 baa dadkiina la weydiinay waxa la yiri qof kasta oo gala $2 waa inuu bixiyaa dekeddina 2 toddobaad u dambeysay baa xidhan tahay marka ta madaxweynaha waa noogal lagu waraaqaha weydiiyay wax kula soo degaan laakiin ta DB Well ma ogolin dekeddii aanu shaqo tagi jirnay oo fuufi jirnay bariis u bari ka bariisan jirnay oo faracadnahay way kala xidhan tahay waxa kala xidhayna waa DB Well iska ma kala xidhin marka anagu madaxweynaha musabbiix waxa leenahay dekeddan la furo
شغلنا سيدا وصوت دورنا لقيت أيوة لعقت كورة اللي يروح لعقت الله ما دورنا بين ليه كوكلا على غف تواصل من عقبات ما كوكلا مين من يجي لنا واي واحد من موادين شو بدأ تيجوا في الساحل ولا كولي مركب واحد يجي لنا معه ما رحيم هذا الله هيدا اللي يدري بربرا مالك سوى حنك هذا الله سوشيال ميديا تكذب بربرا حلو صور إن لو قال يلا عقل بدولارا أنا أقول لعقو قال مين sababtoo ah dad ajahanni bina gobol kayga nagu yimaadaan ay waxay doonaan iskii raadaan anagu qaadamayno geesta kala haween kamida kuwa meheradaha cuntada iyo shaaha ku haysta afafka dekedda laga galo ayaa iyaguna shaqada dekedda ee taagan ka cawday iyagoona sheegay in bila amal ay noqdeen ragii xogsatada ahaa ee macaamilka la lahaa meheradahooda waxaanay fariin u direen xukuumadda sare waxaan leeyahay takadii barbara cilad bay la soo baxdeen hore loo qoonin ciladaasna waxaan leeyahay waa dhibool waxa weeyaan shaqaalihii imladeerna noo shaqeynayay maxaan ku raadaa saxaabtayadii dadkayagii amalaan ba haysa halkan ba 24 ka saacadood bacad ka inta lagu hayo ayaan u leenahay ee dib loo celinay leeyahay iska noqda because dadka waxaan u hirsaqay ilaahay kasoo dadagada tukaaman haysana meheradan haysana meherada ay tukaamada ay shan cishe u xiran yihiin daa waxaan u leenahay in madaxweynaha muuse bixilanay madaxweyne sharafii isba naga mudan tahay daa alaana weyno maqan yahay oo taalayno walba irsaqalaan lagu noola irsaqal ka soo dubo taa digadaynu ku noolnahay dadkeena digada iyo de maalkeen de aan dambuug de ku xulayaynu ku noolnahay de ka soo gudbay manada yarow wada bilaa amal oo ku hararay 10 de dheeli halkan bacadkan baa lagu xannibaya ay ku xanniman yihiin oo la leeyahay maxaan ilaahatooyin waxba dalin siidayn maayo anigu dukaan ban haysta hadii aan haystan laba istigo be salaam iyo labada istigo be salaam ilaa shilay maanta wala igay bin way hagbada ku jiro iskaga bixin hagbadina iskaga bixin kari way raashimaan ku rijina raashigu nagu xanniban yahay waan iska deyn miicsheed ciirkaas ay marsa sankartii rufci sankar ahaa ee marayay alaam salaam nixna kuna shilin ayaa seed kuna shilin lagu guuri marka maxaa wax laga cunayaa wax laga qabanaya marka waxaan leenahay mudane muuse biixi abtiyo ilaahay ba heeliye daa umadani cadawgan maxaa ku dhahay hada dhibaal nooga soo heeliyo taa nolosha nolol loogu bedel baan leenahay maamulka waxaan ku codsanaynaa iyo madaxda iyo maayirka maareeyaha iyo maayirka iyo bada saabka waxaan ku codsanaynaa inay hoos u eegan dadkan tan yarta ee meherad leeyda ama dadka kale dan yarta ee xaafadaha jooga ee bilaa amalka ee dadkii u soo xamaalayay kadib laga xanibay waxaan ku codsanaynaa inay hoos u eegan madaxdu inaanay xaqooda sare u naanay eegin iyo deebacmishtirkooda aanay eegin waxaan ku codsanaynaa inay hoos u eegan dadka ku dhaqan magaalada 2000 qof maalintii magaalada u shaqo tagi jiray oo dadka ku noola 2000 qof halkaas ay taagan yihiin waxa laala waxay haystaan ma jirto meheradii way rafacay yihiin maxay dadkii guriga joogayna dawaa bay ku baqteeyaan ba ila dadkaas ay u xogsitay ay u soo xamaaliyay waxaan ku codsanaynaa madaxdayada sharafsan ee mahadsan inay maxay hayday wax ka qabtaan ayaan ku codsanaynaa halka waa wada bilaa amal oo halkan bay wada tuban yihiin mudana muuse biixibaan leenahay sida si noo anaga ciidamada idin ka danoo galeen oo shaqeynayay waxaan leenahay 4 saacadood wax laga soo celin lahaa kadinka siibaan ba aad waxaan leenahay nimankan dhiibool anagu ma ogelin sababta ay tahay se ay wadaan habsa haatee hadii ay wadaan waxa weeyaan namada iyo 4 saacadood kadinka loo taagan yahay waxa la yiri wax kasta qalab kasta soo xidha way soo xidheen sinaba ma ogola nimankani geesta kala shirad maalmihii u dambeeyay wasaaradda ganacsiga Hargeysa uga socday ganacsatada Soomaaliland xukuumadda iyo shirkadda DP World ayaa dood dheer kadib goor dhaweyd soo gabagabobay waxaanu shirkaasi ku soo gabagabobay in la bixiyo lacagaha ay shirkadda DP World ku kordhisay adeegyada ay qaado waxaan arintaasi ku muqooniyay ganacsatada xukuumadda iyo shirkadda DP World oo isku dhinac ah iyo waliba ganacsatada waaweyn qaarkood oo la sheegay in dhabarka la taabtay sida ay sheegeen xubno kamid ah ganacsatada dhexo oo shirkani fadhiyay waxaanay xubnaha warkani isiiyay sheegeen in aan xukuumadda dhinacooda marnaba aanay soo jaleecin si toosan ay dhabarka u saartay shirkadda DP World maalinta berriyana ay dekedda kala bixi doonaan wixii badeecada ee ka yaala wixii dambana ay war isugu noqon doonaan maxamed abdullahi soo fadhiistay Star TV berbera abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtaa shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store ka ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus
marka uu ku soo dogo isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus